بسم الله الرحمن الرحيم ومرك لا إيوه مع محمد شامع شركة سال سوفتوير وحين نسعد البرنامج كي باور بوينتي وحين مرنا أي 10 كيس دحاضة ينصور دقي أو سيف في سيف عايز كم ده هاي إيوه إكسبورتين دي تمرك اللي دوفين إيوه 10 كنا وحوك سبع سنين هاي سو كلا حنصور دقينا فايل تيب كلا ده اللي قدو فين إيوه بي دي إف 97 2003 إن لقى دقي فيديو باكج وحياة بس هون تشاوي أنا كودر الشغلات 10 كفرات حنكون بدنا سلايد بيسكس إن برنامج باور بوينتي حلوة واحدة سلايد أو يوليها een halkii barnaamij work u lahaa document iyo u lahaa een key kale excel kuna u lahaa sheets een sidoo kale access kuna u lahaa tables kana waxa base ah oo aan ku yahay wax la slide slide kama ka hadii aad fahantid een waxaad fahmaysaa marka powerpoint oo dhan wad marka aad fahansan tahay sidii access kama hadii aad table ka fahantid aad barnaamij access kuna aad fahmaysay een sidoo kalena hadii aad sheets ki iyo cell ki aad fahantay excel ka aad fahmaysay kana hadaad fahantay slide ka powerpoint oo dhan wad fahantay slide kuma hukumaan kara slide ku wuxuu noqon karaa mid qoraal kaliya lagu qoro wuxuu noqon karaa mid qoraal iyo picture lagu daro wuxuu slide ku noqon karaa mid chartis aad soo gashid sidoo kale waxa uu wadaa slide ka laayay muuqaalka slide kana bedeshid waxa kale marka soo dooratid new slide oo kale slide cusub la soo baxay oo kale wuxuu leeyahay slide kaas placeholders meelo waxa la dhigayo text images slide horta maxaa leeyahay asla fahmay slide halkan buugan hore aan u qornay ee aan moojilowan aan understand basic concept computer ka hadlaya slides waa kuwan hadda intaas slide bulay kan waa slide ko kan waa slide labo kan waa slide kale saddex kan waa slide afar score soco kan waa slide shan marka slide wax loo oranaya intan ayaa loo oranaya slide iyo horta la dirto intan ayaa loo oranaya maxay slide marka placeholder ayuu leeyahay placeholder waxa weeye hadda intan hadda harku u saaray ay placeholder si ka soo qadan la soo baxo in presentation cusub aan file tago ana new on la soo baxo blank presentation mid cusub la soo baxo een hadda kan oo kale markaan soo baxay hal slide ayaa default ahaan ii dooran sida halka barnaamij access kuna hal table iska doornaa halkan slide ii dooran waxa kale ii dooran laba placeholder kan halkan yaa la ku qoran tahay click to add a title waa placeholder weey click to add subtitle waa placeholder kale kan waxa lagu jeedaa halkan ku dhufo ciwaanka qorbaliga kan halkan ku dhufo ciwaanka hoosta la qoray salaan kan kan ku dhuftay waxaan ku qortay ogeysiis oo kale halkan aan ku dhuftay halkan waxaan ku qortay een waxa la ogeysiinaya ya dhammaan ardayda wax ka barata Sal Software College in ay u diyaar garoobaan imtixaankii bilaha ahaa waa tusaale yaro kooban marka waxa meeshan waxaan ku qoraya waa placeholder ayaa loo oranaya marka laba placeholder ayaan haystaa ayaa basic rabin inay fahanto xakamida placeholder ku xulay angalo sidii barnaamij work aan soo sharaxnayba sawirrada kale angalaas yarahayeen marka waad soo yareysan kartaa kor baad u qaadi kartaa waad qaadi karaysaa gibis waad wareejin karaysaa waad furin kartaa dhammaan waxyaabahaas oo dhan ayaad ku samayn kartaa placeholderka saas kale oran kartaa marka placeholder saas ayuu leeyahay qaabkaasna u maamulaysa placeholderku marka placeholderku waad yareysan kartaa oo soo urrin kartaa waxaad ku samayn kartaa okay markaan rabaa daba slide cusub inaan ku soo darsado meesha iyo markaan rabaa presentation cusub kala duwayn isla presentation kan saddexaad ama file kan saddexaad powerpoint waxaan rabaa slide kale inaan samaysto dabeedna simple home tab kan oo jooga new kan ayaan ku dhufanaya new mana ku dhufta slide-da waa kuwan marka slide ka aragto seven noqonaya kan oo kale hadaan ku dhufto waa laba placeholder ayuu leeyahay si ku muuqataa kan oo kale wuxuu leeyahay laba placeholder iyo meel graphic kan waa laba placeholder oo ka hoose yar yahay kan hoose sarana xagga cabirka weyn yahay kan oo kale wuxuu yeelanayaa slide laba qaybood ah oo kale marka ka duntu ku dhufo waa kuwaas marka mid kasta marka ku dhufatay waxa arkaysaa wixii aan ku sharaxay ayaa arkaysaa adigu marka weynaa tijaabisaa aad ku dhufataa oo wixii aadan daawan kaliya ah waana iga daba tijaabisaa marka qaabkaas ayaad ku haysaa placeholder-rada waxyaabaha kale casharkan aan ku sharaxay waxa ka mid ah waa kan kan waan sharaxay kan waa slide cusub marka la soo baxayo home tab-ka ayaa slide-ka laga soo baxayaa cusub waa kan home tab ayaa la tagayaa this home tab dibadda bottom of waxaad ku dhaneysaa slide-ka dooro layout-ka nooca arinta la soo bax kadib halkan ku soo dhacay slide-ka laad qaatay organizer slides slide-dada inaad habaysid organize ku sameysid maxaa laga habaynayaa duplicate rearrange delete aan kuwana ku tijaabiyo aan ku tuso tusaale ahaan slidada halkan ii yaalla waa laba slide kii hore iyo kanaan soo geliyey delete hadaan sameynay right click ayaan siinayaa oan slidka aan rabaa waxaan ku dhufanayaa delete slide si uu kaaga tirtirmo oo kaasoo u baxay duplicate waxa weeye right click hadaan siiyo duplicate macnaheedu waxa weeye
واستلاركن كوبي قسمي استلاركن أو كلا كوبية أي كوسة ميني أو كلا رايت كليك دوبليكيت ساسن كودن كريه استلار ساسن كودن كريه and moving sliders سالهان سلاده هذا سدام مرينا جو كان أو كلا هدي وها أوجيسيس أنكو قرتها سالهان وربحين كان أنكو قرتها سالهان and فرين أو كلا way for run for kaas si looga beenaynaa hadda sharaxayay oo markaan ka beenayo markii hore waynaan doortaa slide-kii dabadeed halkaas ka wareejinaya oo kaas qaabkaas uga beenaya ee hadba saan rabo gudagna u fadhiisanaya kaas qaabkaas uga beenaya saas kana score dhanayaa kan oo kale warbixintanayna waan ka beenayaa yana ee angle kaas uma qabanayaa oo wareejinaya simple yana sidaas baan u dayso saamo dayso marka saddex slide mid ugu weysay ugu qoran midna warbixin midna fariin waan isdamarnay waxa lay ka warbixinta hadul ma kor xamaro waan qabanaya kor ma qaaday bis dibna u dul maraya halkaas si fudud bisu ka dul maran fariintana ay rabeen oo dul mariyo waan soo qabanaya kor ma soo jidiya waa drag and drop waan hold ama soo qabanaya waan soo drag garanaya kor baan geysanaya qaabkaas ayaa marka la soo marinaya kaana halkaas ayaan marka ka baxaya code aan baasina waa isku mid hore casharada hore ay kula mid yihiin customizing slides slide kaga wax ka bedeshid cabirka slide kaga by default ahaan waxa weeye waa 16 by 9 ayaa loo reeyaa waa wide screen sida TV-yada oo kale ayuu cabirka ka dhigayaa waxaan ka dhigi karaa 4 by 3 ayaan ka dhigi karaa anoo wada lightning raaciya tiriga xagee design tab ka yeen tiriga kadib waxaan ku dhufanayaa slide size kadib waxaan ka helayaa marka ka aan doonayo design tab ku kaas dibadna qaabka hadda uu yeelay waa qaabka TV-yada slide kagani waan bedelay slide size kan tiriga waxaan la yeeyay maxay standard ka dhig oo 4 times dibna waxaan la yeeyay kaas dibna waxa uu noqday waxa fargeysa oo siman ayuu noqday haddaan ku celiyo isla design kan oo jooga slide ayaan ku dhufanayaa dibna wide screen ayaan oranayaa dibna ka screen kan markana uu weynaa CCTV go kale ayuu noqday dabcan waxaan filayaa in aan ku tusay oo ku taabsiyay oo aad sameyn kareysid aad wax kale iga baahnaan waxaan ku xukiso gaagweynaya casharkan formatting background in aan midabka background ka bedelo slide kan oo aan midabkan u yahay dabcan midabkan waa cadaan markaan powerpoint soo kaciyo ama presentation cusub aan la soo baxo slide-yada midabkoodu background-koodu waa cadaan by default waa sida ay shirkadii sameysay ku talagashay adu say u bedelaysaa hadaba design-kan ayaa tagaysa kadib format background badaranaysa kadib midabada halkan yaala tii aad doontid kuwa halkan ku jira color-ka aad ka dhiganaysa waka color-ka aad xisaynaysa aad ka dhiganaysa wakaas apply to all macnaheedu waxa weeye slide-dan kale halkan yaala kan iyo kanna sidana midabkan kala kala dhig apply to all ay noqonayaan kuwaas iyaguna way qaadanayaan hadda midabka marka la bedelay halka ay ka bedelaya wakaas kan doonayaan dooranaya kuwaas sidoo kale waxaan choice leeyahay inaan kuwan mar mid doorto marka midabo qurux badan ayaan ka helayaa oon ka baaran karayaa meesha kaasna wakaas waxaan filayaa casharka afraad inuu meelahaas ku soo gabagabeeyo customizing slide layout-kan waan dhigay waan idan soo ururiyay hore ayaan u sharaxay balay the presentation balay the presentation waxa weeye oo casharkan afraad ku soo gabagabeeyno presentation ki aad diyaarsatay ee aad qurxisay ee aad qoraal ku qortay ee aad rabtay inaad dadka u soo bandhigtid salaan hool la fadhiyo kala soo bandhigtid waa inaad balay daartaa si qofku markaa dadku ay u arkaan quruxdiisa iyo waxa soo diyaarsan dabna aad u sharaxdid kadibna marka la daarayo sabab badan baa loo daarayaa waxaa lagu daari karayaa balay inaan ka doorto start from beginning halkaas sare ku gasatul barka inaan ka doorto F5 inaan iska taabto meel badan baan ka daari karayaa tusaalahaan aan taabto markaa waka halkaas ay ku qoran tahay start from beginner from beginning hadaan ku dhufto waa halkaas marka markuu saa u soo kaco slide kaagi dabcan home tabski iyo insertigi iyo designki iyo filekii iyo meelii wax laga xiriyo dhan ma muuqdaan marka halkaas uu qurux badan yahay umadii taa ku soo bandhigaysa wax wax sharaxaysa qof xitaa uu xiseynaya waxaagi wax qurux badan way barnaamijkan ujeedada laga leeyahayba waa in wax lagu soo bandhigo oo waliba meelaha dad ku farbadan yihiin oo kale aad wax ku soo bandhigtid ayaa loo isticmaalaa xayeysiisyadoo kale isaga ayaa inta badan lagu samaysan karayaa waxyaabaha isrogaya sida ku muuqda waxaan kaloo ka samayn karayaa wakaas haddaan click marka la siiyo slide-kay kale ayaa soo baxaya waa kuwa slide-dadaydii waxaan kaloo ka daari karayaa halkan hoose TV-ga halkaas kale slash ku qoray haddaan ku dhuftana uu daarmaya wakaas haddaan click siiyo kii ku xiga ayaa soo baxaya mar aan kan sharaxa haddana marka la click siiyana kii ku xiga ayaa soo baxaya qaabkaas ayaan ku wadi karayaa waxaan kaloo ka daari karayaa F5 inaan iska taabto keyboard-kayga badhanka ku qoranta F5 haddaan taabtana isna waa la mid intaas ayaan ku soo koobayaa casharkan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu